magaalada Hargeysa waxaa laga dhahay frame heerada abdi ada indian food oo sameeyayso noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud waxaana ka qayb galay munaasabada xariiqda jirka mas'uuliyiin kala duwan ka socda xukuumadda iyo sidoo kale bulshada rayidka ugu horeen waxa xariiqda ka jiray wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaan halkaasii hadalla kala duwan oo isugu jira mahadnaq iyo sidoo kale dhiirigelin ku saabsan soo kordhinta ganacsigan muhiimka ah ee ku yar magaalada Hargeysa ay ka jeediyeen mas'uuliyiinta iyo xubnaha ka qayb galay xariiqda jirka meherada abdi ada indian foods waxaan yiraahdeen isma qofba badan leh kuna bixinaya adeegyada runtii la sheegay ee ugu horeeyso adeega dukaanka supermarketka iyo waxaan ku leedahay hotelka runtii kuna yaala goob aad iyo aad istaraatiijiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa hantida uu geliyey laba laabkeed iyo mid ka badanba runtii inuu ka helo waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa runtii isbaan quruxda badan shirkadaa fulisay casab wasaa la sheegay iyadana aad iyo aadan ugu mahadnaqayo xaafadda iyo degmadana runtii waxay u tahay maxaa ku leedahay camiraad iyo tacmiir mujtamaca magaalada Hargeysa ku dhaqanay waxaan ugu baaqaynaa runtii inay soo camiraan meeradaha ay kanoo kalaa cabdicadana runtii si gaara baan isagana ugu mahadnaqaynaa dowladuhu dowladda dhexe iyo dowladda hoose runtii aad iyo aad bay ugu farxaan markay meherad soo kordho kulley meherada sana ognahay waa meherad cusub maantaana xariga laga toray waxaana ka toray wasiirkeenna oo xashkii ka yimid kulley barakadaasna way raaci doontaa waxaana rajaynayaa insha allah meheradaasu noqoto meherad si fiican u shaqaysa haddaan kusoo noqdo dee waxaa soo serviso la sheegaya bay bixinaysaa waana serviso dhammaan ay u baahnaayeen xaafaddu oo la doonayo inay dadku helaan adeegyadaasoo meel ku urursan annagu insha allah waxaan ka midnahay dadka isticmaalay waanan isticmaali doonaa dadka kale ee aan hore u aragno waxaan leeyahay kusoo dhawaada iyo dadka xaafadaha kale ka yimaadaba si ay habeenka meelaha kale ay doonayaan cunto inaad ka cunaan inay halkan kusoo dhawaadaan meeshana si fiican oo qalabaysan cunto fiican oo rabana businesskan wuxuu ka kooban yahay xudheelkan inu joogno oo indian fooda supermarket waxa weeyaan dukaan dharka car washkii iyo qaybo badan oo kale oo wax weeyaan lagu soo kordhin doonaa iyagana insha allahu tacaala wala ilaahay ha barakeeyo xaal cabde waana supermarketkii u horeeyey cuntaya iskugu jira alaab meheradani waxay kaga duwantahay kuwa kale qofku waanu adeegsanaya cuntana wuu cunayaa waana hab casriya ku soo kordhay degmada waxaan leenahay dadkuna waa inay aad loo soo booqdaa meherada oo laga warhayaa meherad waxa ku taala caano airportka horteeda ganacsadaha furay ee maalgelinta inta leegu la bayaray waddankiisa ee qurbaha ka soo noqdayna waxaan ilaahay uga rajaynayna inuu maalka u barakeeyo wax badanoo manfacla aakhiriya adduunkaba inuu ilaahay ka siiyo dadkana waxaan u leenahay warqoladan ciidagalaha haddii awalgeelu iyo caanihiisa hilibkiisa lagu yaqaanay cuntooyin badanoo cuntada hindiyaanka ugu horeysana waa naga keennay nala socda soo dhawaada kaalaya waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii in faa'iido badan laga keeno inanka maxamed ee hawshaa ku tabcayna ilaahay tacabkiisa ha xasiliyo ilaahay ha u barakeeyo ilaahay subxaana watacaala ducadaasumana anigu kusoo koobaya geesta kale cabdi ada group ayaa waxa uu halkaasi kusoo bandhigay adeegyo kale oo ku saabsan kuwa ay u baahan yihiin bulshadu in loo qabto xilliyada ay wax ka cunayaan meherada isla markaana looga gaarsiin doono